munaasabadan oo aheyd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka maamulka galmudug maxamed xuseen taaliil calool geel ayaa waxaa ka soo qaybgala mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadan oo ay ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan ayaa dhammaantood waxa ay ka midaysnaayeen sida ay raalliga uga yihiin shaqadii wanaagsanaad ee xildhibaanku uu ka soo qabtay golaha baarlamaanka ee galmudug iyagoo sidoo kalena ammaana guddigii doorashooyinka ee madaxda uu ka ahaa iyo sidii ay ugu guulaysteen howlihii wax ku oolka ahaa ay ka soo qabteen waana kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadasha madasha waxaan si weyn usoo dhoweynaynaa oo munaasabaddan maanta ay ku saabsan tahay xildhibaan maxamed xuseen taaliil caloolgeel oo sida loo sheegay guddoomiyihii hore iyo guddigii doorashooyinka galmudug heer guddoonka baarlamaanka iyo heer madaxweyne ee ka ahaa guddoomiyaha mudana guddoomiye soo dhowow mudana xildhibaan soo dhowow dhammaanteen xildhibaanada soo dhowaada waa qiimo badan sharaf leh in maaragtay xildhibaanada runtii sidaan isugu xirnaadaan in badanoo ka midi iska warqabaan dhammaantiina inaad iska warqabtaan waa idiin soo jeedinayaa waayo midnimada iyo wadajirka ayaa macno ku yeelanaysaa dalka iyo dadkii laydii dhig badana oo xildhibaanada laynkuga dhigana macno ku gaari karaa taa waa ka hambalyeynhayaa sidaa isugu duuban tihiin waana inkugu sii baaqayaa haddii alla idmo waxaa la socotaan xilli waxaa la galayaa xasaasi ah oo doorashooyin dalku galahayo oo la rabo dad micno leh dalka iyo dadkii in loo galmudug guddoomiyihii hore guddiga doorashada ee galmudug mudane maxamed xuseen taaliil xildhibaanada sharafta leh ee qaarna ay la socdeen qaarna ay hore u joogeen magaalada muqdisho suldaan cabdinaasir wasiirkii hore qalabxeer maayar xirsi ujeedadeedu waxay ahayd suldaankaa sheegay munaasabaddan waa soo dhoweyn runtii xildhibaanada sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyihii hore guddiga doorashada xildhibaanadii soo dhisay maamulka galmudug ee runtii maamuladii hore ka miisaan culus xildhibaanadii soo dhisay gaar ahaan guddoomiyihii hore guddiga doorashada ayaa munaasabaddan ugu talagalnay haddaan reer xamarnahay inaan ku soo dhoweyno anigu dee xildhibaan kaliya imaha abtigay weeye inaan soo dhaweeyana waajib ay ugu tahay abtu soo dhawow runtii waxaan la yaabay markaan maanta arkay xildhibaanada intaa tiro la eg ee soo buuxiyey garoonkii diyaaradaha ee aadan cadde oo u yimid meeshaas inay adiga ku soo dhaweeyaan rajooyin kaleba i tustay malaha meesha wax kalaa jiro mashin baa soo socda nimanka madaxweyne kugu raba aniha noqotid ilaahay wuxuu yidhi walaqad karabnaa bini aadama bini aadamka kale ma sharaf badne waa ilaahay kulli waa karaameeya marka karaamadiisan qof walba ku salaamaya marka xigta waxaan aad waxaan leeyahay oo munaasabadan aniga iga qusaysa soo dhoweynta xildhibaan maxamed xuseen tahliil caloon geel waxa weeye dadka markay xildhibaano yihiin wada shaqaynaa ka dhexaysa waxaa ka dhexeeya wanaag iyo wada shaqayn iyo walaaltinimo waxaanahay dad isku meel ka soo wada jeeda waxaan ku leeyahay xildhibaan ku soo dhawow magaalada muqdisho maadaama aan aniga ku dhashoon habeen kaa xigo reer gaalkacyo haddaad tihiin waxaa idinku soo dhaweynaa maanta muqdisho caloon geel soo dhawow abti soo dhawow mar labaad soo dhawow mar saddexaad soo dhawow waxaan u malaynayaa baashaani waa xoogaa galgalasho weeye geedi weyneyd oo runta ahayd waa loo socdaa laakiin dadku inay sii bartaan oo ay bartaan guddoomiyaheennii hore mataqaanaa galmudug inay dhisanto odayga u ahaa waxa weeye xushmad weyn bay noo tahay maanta inaan ku soo dhaweyno meeshaan iyada intaas iyo maaragtay inta kaleeto oo hadda naga maqan iyo intii nala soo dhaweysay dad badan baa naga tegey marka mudana xildhi baan soo dhawow ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadla kana mahad celiyey sida wanaagga badan ee loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho guddoomiyihii hore ee doorashooyinka galmudug islamarkaana xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada galmudug maxamed xuseen taaliil calool geele maanta halkan na keenay aniga iyo xildhibaan bashiir oo ka nimid gobolka mudug waxaan ka mahadcelinaynaa sida sharafta iyo karaamada iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo qadarinta leh oo reer galmudug ay noo soo dhoweeyeen hadday yihiin xildhibaanadii hadday yihiin salaadiintii hadday yihiin dhallinyaradii
sida sharafta iyo karaamada leh ee maanta nala soo dhaweeyay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Oo Ilaahay waa mahadis kale, waxaan oran karnaa waa mid aanan iloobi karin in maanta oo dhan qoraxda naloo taagnaa airboorkii la taagnaa Muqdisho, sida naloo soo dhaweeyay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waana aad baana ugu faraxsannahay, Ilaahay baana mahadis kale. Waxayna tusaysaa dad xildhibaano inaan leenahay, dad nagu kalsoonin inay jiraan. Aad iyo aad bay shaqadii aan qabana noo soo dhiirigelinaysaa. Aad iyo aad bay qofku hadduu inta wax qabto loo amaalgudo, amaalgud bay noo tahay maantay. Wixii aan soo qabannay amaalgud bay maanta noo tahay. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa. Ka sheegi mayno doorashadii galmudug iyo sidii loo soo habeeyey waa la ogaa. Waxaan rabaa marka hal qodobo kale inaan munaasabadan kaga faa'iidaysto. Dadku waxay leeyihiin waxaan noo soo saartaan sanataro iyo xildhibaano. Waxaa la yidhi ninba xajkii aaday, xajkii markuu aaday gabadhii cidda joogta waxay tiri waxaan kaa codsanaya lo'da usoo duce. Oo maxaan kale u doonayaa xajkii? Maxaaba kale u doonayaa lo'daan usoo duceya u doonayaa? Waxaan ka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan soo saarno madaxdii hore aan soo saarno kale ee la mahdiyey ee galmudug aan ka soo saarno kale, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ku-xigeenno, hadday tahay guddoomiye baarlamaan, dadkii sharafta iyo karaamada lahaa oo dhuuso mareeb aan ka soo saarnay ayagii oo kale, waxaan rajaynaynaa inaan ka soo saarno qaranka Soomaaliya. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.